kulanti wanaagsan halkani waa Gara TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida daawad ka dhana Fahad Yasiin taliyaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo golaha amniga qaramada midoobay loo gudbiyay luguna eedeeyay inuu abaabulayo dagaal la sokeeye maamulka Jubbaland oo ku ajabay inuu weerari doono gobolka Gedo si ciidamada dawladda Soomaaliya gobolkaasi looga saaro iyo Axmed Madobe oo farmaajo ku tilmaamay kaliya talis dawlad xor aan ogolayn madaxweyne dane oo ciidamo fara badan kula wareegay xaruntii baarlamaanka maamulka Puntland iyo xisad ka taagan baarlamaanka gudihiisa mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u qaadaxay go'aanka dawladda Soomaaliya ay ku eerisay safiirkii dawladda Kenya u fadhiyay Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya oo hanjabaad iyo cagajugleen isku gudartay ganacsato ka qayb gasho shirkii mucaaradka ee Muqdisho ka dhacay gudoonka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo guuska muujiyay doorashooyinka dalka eedeen culusna jeediyay iyo xeerlaadiyaha guud ee dalka Mareykanka oo sheegay hadal dhabar jab ku ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan kulanta waxaan wanaagsan fadlan daawad aad joogta xilliga salaada sootka waajibka ah ee ku saaran dibna u bilow in aad daawatid muuqaalkan kadib markaas oo gudatid waajibka ku saaran aynu ka horeynaa daawad ka dhana Fahad Yasiin taliyaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa loo gudbiyay golaha amniga qaramada midoobay waxana lagu eedeeyay inuu abaabulayo dagaal ka dhaca Soomaaliya taliyaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yasiin oo aan ninka ugu awooda badan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in golaha amniga qaramada midoobay loo gudbiyay dacwad ka dhana oo la xiriirta inuu doonayo awood iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan inuu ka dhaqangeliyo magaalada Muqdisho taasoo keeni karta isku dhacyo iyo dagaalo dhaxmara dadka ku sugan magaalada Muqdisho oo isku jira siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dawladda Soomaaliya warqadan dacwada oo ay qoreen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in golaha amniga qaramada midoobay lagu dacweeyay Fahad Yasiin si xilka looga qaado isla markaasna loo dul dhigo waamir la xiriirta abaabulka uu ka wado magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya inuu joojiyo mucaaradka warqadda ay u gudbiyeen golaha amniga waxaa la sheegay in lagu qoray in uu doonayo Fahad Yasiin inuu ciidamo gaar ah oo uu ku soo toobartay dalalka Qatar iyo Eritrea uu adeegsado doorashooyinka iyo inuu xuburiyo dhamaanba mucaaradka inta lagu guda jiro doorashooyinka golaha amniga qaramada midoobay ayay mucaaradku ka dalbadeen in ay arrimaha Soomaaliya ee gaar ah ay ku hayaan isla markaasna ay isla xisaabtan ku sameeyaan shakhsiyaadka abaabuli kara dagaal xoogan oo ka qarxa gudaha dalka Soomaaliya mucaaradka oo dhowr jeer hore ee beesha caalamka u gudbiyay dacwada ka dhana Fahad Yasiin iyo madaxweyne farmaajo ayaa iminka doonayay golaha amniga qaramada midoobay ee ku shaqalka la xasiloonida guud ee adduunka in ay arintan soo farageliyaan isla markaasna tallaabo laga qaado Fahad Yasiin oo ay sheegeen inuu dalka doonayo inuu ku cuburiyo ciidamo uu ku soo toobartay wadamada Eritrea iyo Qatar kuwaas oo doorashooyinka loogu talagalay lana keenay magaalada Muqdisho intooda badan mucaaradku waxay ku andacoolayaan in dawladdu diiday doorasho xor iyo xalaal ah lana doonayo in awood ciidan dalka lagu qabsado iyadoo doorashooyin afduuban la qabanayo taas oo Fahad Yasiin hormood ka yahay sidaas darteedna ay ka dhalan karto dagaalo iyo isku dhacyo rabshado wata loona baahan yahay in golaha amniga qaramada midoobay iminka ay sii bixiyaan digniino adag oo ku wajahan shakhsiyaadka doonaya in ay Soomaaliya dhibaatooyin ay ka dhacaan golaha amniga sidoo kale waxaa laga dalbaday inay si gaar ah ula socdaan dhaqdhaqaaqyada filo Soomaaliya ee doorashooyinka ee abuuri kara xasaradaha iyo dagaalada taas oo looga digay sidoo kale madaxda dawladda Soomaaliya inay sii wadaan xibnaha mucaaradka ayaa ku andacoonaya in la diiday tala soo jeedma ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo ay dadka oo dhan ay ka qayb galaan golaha amniga qaramada midoobay warqadan loo gudbiyay
sidoo kale taa waxa la sheegay in la wadaagay dawladaha ugu awood badan dhanka caalamka gaar ahaan kuwa taageeranaysa oo markoodii hore ee aasaaskooda ka qayb galay sida Mareykanka mucaaradku waxay aaminsan yihiin hadii golaha amniga qaramada midoobay ay qaadaan tallaabooyin ay kula xisaabtamayaan madaxda dawladda Soomaaliya inay taasi meesha ka saari karto doorashooyinka iyo sida la doonayo inay iminka u qabsoomaan mucaaradku waxay sheegeen in ugu yaraan faad yasinadu diila tala soo jeedinta golaha amniga qaramada midoobay la saari karo cunqabateen isla markaasna loo adeegsan karo ciidamada AMISOM si xasiloonida dalka loo ilaaliyo golaha amniga qaramada midoobay ayaa asagu kulamo degdeg ah inta badan ka yeesha xaaladaha Soomaaliya waxana soo tagala in kulamada dhow ee dhacaal lagu soo hadal qaado arinta fila Soomaaliya ee doorashooyinka iyo sida ay doonayaan faad yasin iyo madaxweyne farmaajo in doorashada u maamulaan ee mucaaradku ka walwalsan yihiin golaha amniga qaramada midoobay ayaa ila iyo haatan ka soo jawaabin dacwada ay mucaaradku gudbiyeen waxaana warar hoos u aynu helayna ay sheegayaan in mucaaradku ay si weyn ugu rajo weeyeen in la qaado tallaabooyin muhiim ah cadaadis dawladda la saaro oo doorashooyinka ku soo leexiya wadadii saxdeed maamulka Jubaland ayaa ku hanjabay inuu weerari doono gobolka Gedo si ciidamada dawladda Soomaaliya looga saaro maamulka goboleedka Jubaland ayaa u arkay iminka halka kaliya oo la qaaday inay tahay isla xisaabtan ballaaran oo lagu sameeyay dawladda Soomaaliya in guruf dagaal lagu qaado gobolka Gedo si ciidamada dawladda Soomaaliya halkaas looga xoreeyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay doonayso inay gobolka Gedo ka qabato doorasho ay boobto isla markaasna ay soo saarto xubno ka tirsan nabadsugida waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in xubno ka tirsanaysa hay'adaha dawladda laga soo doorto deegaanada dawlad goboleedka Jubaland waxuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ku wajahan gobolka Gedo isla markaasna ay dib u wareegi doonaan madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in ayagoo kaalshanaya bulshada deegaanada Jubaland ay gobolka Gedo dib u soo celi doonaan isla markaasna ay la soo wareegi doonaan lagana hortagi doono qorsho walba oo ay damacsan tahay dawladda federaalka Soomaaliya waxuu ku eedeeyay dawladda Soomaaliya inay abuurto gobolka Gedo amni darro baahsan oo ka dhacday iyo in hay'adii samafalka ay u hanjabtay si walba oo gobolka Gedo ay ula wareegi karaan ay ula wareegi doonaan Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dawlad goboleedka Jubaland waxa uu intaas ku sii daray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dawladdu ay ka wado gobolka Gedo isla markaasna maamulka Jubaland ay ka jawaabayaan waxa uu sheegay in Jubaland ay qaadato doonto tallaabooyin muhiim ah soo celinta iyo xasiloonida gobolka Gedo lagana hortagi doono qorsho walba oo ay wadato dawladda federaalka waxa uu ku eedeeyay dawladda federaalka inay iska indhatirayso dhammaan waxyaabihii looga baahnaa inay fuliso ka hor inta doorashooyinka la gaarin dhanka kale tan madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa farmaajo ku tilmaamay ninka iyo talisa oo diidan dawladnimo Soomaaliya ka hana qaada madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe waxa uu leeyahay dawladda federaalka Soomaaliya ma doonayso doorashooyin xor iyo xalaal oo dalka ka dhaca mana doonayso in dimuqraadiyadu Soomaaliya ay ka sii socoto madaxweyne farmaajo ayuu sheegay inuu ku yimid doorasho xaraal ah oo la qabtay isla markaasna qor isku dhiba balse iminka uu sa doonayo inuu ku soo baxo doorasho xaraal ah oo balse uu doonayo inuu ku yimaado booska mid xaraad waxa uu sheegay in la qabto ama la taageero dawlad ama xiriirka loo jareeyo wax macna ah soo kordheen isla markaasna la iska ogyahay siyaasadaha ka dambeeya in Kenya xiriirka loo jaro Itoobiyaana la soo dhaweysto wuxuu roosta ka xariiqay dadka Soomaaliyeed aan lagu diri karin laguna sameey karin wadaniyad beer oo la doonayo in jaranjar lagu fuulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland waxa uu hoosta ka xariiqay in si walba ay tahay aan loo aqbali doonin in dawladda federaalka Soomaaliya ay doorashooyinka sida ay rabto ay ka yeesho waxa uu ka sheekay marxaladii dalku soo maray iyo sida loogu baahan yahay in dalkaani ay ka dhacdo doorasho loo siman yahay isla markaasna qor isku dhiibo oo si cadaalad ah ku dhacdo haddii la waayo doorasho cadaalad ku dhacda waxa uu sheegay inuu dalku dib ugu laaban karo burburkii iyo dhibaatooyinkii uu ka soo kabsanayay waxa uu sheegay
in muddo 30 sano ah dalka Soomaaliya uu la daalaa dhacay dhibaatooyin gaar ah oo ugu horeeyay dagaalo iyo dowlad xumo balse waxa uu sheegay in dawladdu ugu horeysay ee aan ku meel gaar ahayn ay noqotay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud mid farmaajana laga rabay inay wadadaasi raacdo oo si nabadgelyo ah xilka ay ku wareejiso si dalka horumarkiisa amnigiisa iyo wada jirkiisa looga qayb qaato waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe inuu walaac weyn ka qabo tallaabada ay qaadayso dawladda federaalku ee ku wajahan doorashooyinka iyo amniga xasaradaha ay abuureyso shacabka Soomaaliyeed ayuu hor dhigay su'aalo ku saabsan Jubaland iyo maamul goboleedyada kala ta waxay u kala bedelan yihiin tusaale waxa uu sheegay in dawlad goboleedyada lagu qabanayo doorashadooda laba gobol labadaas gobol ay dawlad goboleedku maamuleysa balse Jubaland loo diidan yahay inay maamusho gobolka gado taas oo uu sheegay inaysan dulqaadan doonin waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe in maamulkiisa ay ka go'an tahay dib u soo wareegitaanka gobolka gado iyo wax iska caabinta dhibaatooyinka gobolkaas ay ku wada dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa ciidamo fara badan kula wareegay xarunta baarlamaanka Puntland xisadda ayaa ka taagan xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoowe ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ayaa la wareegay abniga xarunta baarlamaanka ee magaalada Garoowe ciidamadan ayaa ka amar qaata madaxtooyada waxaana la sheegay inay isku hareereeyeen dhammaan xarunta baarlamaanka Puntland oo ay si rasmi ah loogu wareejiyay amnigeeda ciidamada booliska isla markaasna ay u muuqdaan iminka in gacan ku haynta xarunta baarlamaanku ay noqotay mid gacanta u gasho madaxweyne Dane arrintan waxay timid ka gadaal markii isniintii toddobaadkii horeeyte ay qaar ka mid ah baarlamaanka ku baaqeen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane wax ka qabto amni darro baahsan oo ka jirta baarlamaanka ayagoo sheegay gudoonka baarlamaanka uu afduubtay isla markaasna baarlamaankii uu sida uu doonayo uu ka sameeyo ciidamo gaar ah oo ku jajubayo sidoo kale xildhibaanada maamulka Puntland ayaa gudoonka golaha shacabka Puntland ku eedeeyay inuu horay ciidamada u joogay xarunta ku cabburiya xildhibaanada ka aragtida duwan isla markaasna uu adeegsaday gudoomiyuhu ciidamada booliska ee la wareegay amniga xarunta baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland ayna doonayaan inay wax ka bedelaan waxyaabaha ka dhaxsooda baarlamaanka Mooshin ayaa abaabulayaan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ku eedeeyay gudoomiyaha inuu gabay shaqadiisii uuna doonayo inuu marar habaabiyo howlaha golaha baarlamaanka ay qabtaan dhinaca kale tan maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu bilowdo wada hadal lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaanada iyo gudoomiyaha baarlamaanka si looga gudbo dhibaatooyinka taagan madaxweyne Dane ayaa ciidamadan ay u keenay xarunta baarlamaanka in laga baaqsado kulan mooshinka qaadisa oo ay sameeyaan xildhibaanadu iyo in gacan ka dal u dhaxmaro xildhibaanada ka xareysan tilaabada gudoonka iyo ciidamada goobta ku sugan musharixiinta mucaaradka ayaa si weyn u qaadacay go'aanka dawladda Soomaaliya ay ku eerisay safiirkii dawladda Kenya ee Soomaaliya war ay si wada jir ah u soo saareen mudanayaasha u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ayuu si weyn uga hor yimaadeen qorshaha dawladda Soomaaliya ku wajahan Kenya war saxaafadeedka midowga musharaxiinta ee xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa walaac looga muujiyay isku dayda uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo in uu cadaawad u adeegsado Kenya ololihiisa doorashada si la mid ah sidii Itoobiya ugu adeegsaday sanadkii 2016kii waa sidii hadalku u dhigeen musharaxiinta mucaaradka golaha midowga musharaxiintu waxay walaacooda ay ku muujiyeen in dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay doonayso in shacabka Soomaaliyeed ay marin habaabiso wadaniyad beenaan ay ku sasabto sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in golaha amaanku arko go'aan ay xukuumadu hoos ugu dhigayso xiriirka Kenya inuu yahay mid loo isticmaalayo ololaha doorasho ee aan lagu xeerinay danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed Qoluhu wuxuu madaxweynaha uga digayaa in siyaasadda arrimaha dibadda dalka loo adeegsado olole doorasho naceyb iyo cadaawad laga dhaxabuuro laba dal oo darisa ee Soomaaliya iyo Kenya oo kale sida qoraalka lagu sheegay war saxaafadeedka musharaxiinta sidoo kale waxa shaki weyn looga muujiyay madaxweyne Farmaajo oo olole doorashada ku gali doona naceyb Kenya si la mid ah Itoobiya oo ku doonayo inuu dadka Soomaaliyeed jahada uga weeciyo mucaaradku waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusiyeen in madaxweyne Farmaajo sanadkii 2016kii ay saligu ahayd magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya halkaas oo ka wadi jiray kana abaabulay
jiray amuuraha doorashooyinka Soomaaliya iyo sida loogu tartamayo. Ugu dambeyntii qoraalka midowga musharaxiinta ayaa lagu sheegay in xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalka dariska uu ku saleysnaado danaha joogtada ee dalka uu leeyahay ee uusan marraba noqon mid rogrogmada rabitaanka shakhsiyeedna ku xiran iyo olole siyaasadeed. Waxa ay muujiyeen in ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku wajahan Kenya, waxayna dalbadeen in xiriirka caalamiga aan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed oo gaar ah. Dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad iyo cagajugleyn isugu dartay ganacsatada ka qayb galay shirki Muqdisho ka dhacay mucaaradka. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ka qayb galay kulankooda oo ganacsatada Muqdisho ka mid ah ayaa warbaahinta la wadaagay in dowladda Soomaaliya u hanjabtay ayna ka dalbatay inaysan ka qayb gelin shirarka mucaaradka haddii ka qayb galaan tallaabooyin sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dadka sida gaarka hanjabaadda loogu soo diray ayaa waxa ku jira maalqabeenno u dhashay Muqdisho kuwaas oo ka soo dhex muuqday shirki musharaxiinta midoobay ee mucaaradka ay ku yeesheen hotel Jasiira. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto in wada shaqayn ay dhaxmarto mucaaradka iyo sidoo kale ganacsatada Muqdisho. Waxay ugu hanjabtay dawladdu inay qaadi doonto tallaabooyin dhaxalgal ah oo lagu hor istaagayo ganacsigooda iyagana lagu xirxirayo haddii aysan joojin waxay ugu yeeraan qalalaasaha ay ka wadaan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxda dawladda Soomaaliya waxay diirada saarayaan sidii looga hortagi lahaa qorsho walba oo ay mucaaradku ku kasban karaan taageerada dhaqaale ee ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inay si weyn dawladda uga xumaatay in ganacsato badan oo dawladda wada shaqeyn lahaa ay xaadireen kulankii midowga musharaxiinta ee hotel Jasiira, taasoo kordhisay walwalka iyo walaaca ay ka qabto filan Soomaaliya inaan la isku halleyn karin ganacsatada qaarkood oo dhinacyo badan ka shaqeeya. Lama oga sida dawladda Soomaaliya ay tallaabo uga qaadayso ganacsatada aan hanjabaadda loo diray, kuwaasoo walwal ka muujiyey deegsi ay sheegeen in uga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, taasoo lagu burburin karo hantida ay haystaan isla markaasna lagu waxyeelayn karo shatiga dowladeed, waa sida hadalka u dhigeen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulla iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ayaa waxa ay walaac iyo rajo xumo ka muujiyeen hawlaha doorashooyinka ee dalka iyo halkay marayaan. Waxa ay muujinayaan xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi oo uu hormoodka ka yahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi in doorashooyinka Soomaaliya xilligan ay yihiin kuwo aan la isku halleyn karin, halka ay marayaan ay u muuqdaan kuwo la doonayo inay si afduuban ay u dhacaan. War saxaafadeed ay soo saareen gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka beelaha dega waqooyiga ayay eedeen ugu jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyay inay wado qorshe lagu boobayo kuraasta gobollada waqooyi. Qoraalkan xubnahaana ay sida wada jirka u soo saareen waxaa lagu sheegay inay aad kaga xun yihiin hoggaanka dalka uu iska indhatirayo sharciga dalka iyo hannaanka doorasho ee Soomaaliya ee sanadka 2022 ee lagu heshiiyey. Waxay nasiib darro weyn ku tilmaameen xukuumaddu ay weli ku adkaysanayso inay tababarto guddiyo sharci darro ah iyada oo u jeeda in la qabto doorasho ku saleysan boob, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi qoraalkooda waxay ku sheegeen inaysan markhaati ka noqon doonin masiirkooda siyaasadeed. Maamulka doorashada isla markaasna la isku raacsanayn ayay ku tilmaameen inaysan yeeli doonin inay dhacdo doorasho ka bedelan mid dhacday sanadkii 2016. Qoraalka waxaa lagu sheegay gudoomiyaha aqalka sare oo ah mas'uulka ugu sareeya siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda inuu la tashi ballaaran la sameeyay siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobollada waqooyi oo uu dejiyay habraac dhameystiran oo hagaya habsami socodka doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi, isla markaasna magacaabo guddi doorasho lagu soo xulay wada tashi buuxa shuruudana habraacana loo dejiyey, isla markaasna doorasho daahfuran oo cadaaladda qabanaya. Ugu dambeyntii gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi waxay uga digeen qabashada doorasho aan la isku waafaqsanayn. Dowladda waxayna codsadeen in xubnaha musharaxiinta, madaxweynaha, bulshada rayidka iyo bulshada Soomaaliyeedba inay soo farageliyaan, waxna ka qabtaan cadaalad darrada socota. Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu dhowr jeer horeeyay qoraallo uu soo saaray uga soo horjeestay tallaabooyin ay qaadeen madaxda dowladda Soomaaliya,
waxaanu ku eedeeyay inta badan in dawladdu iska indha tirayso baaqida soo yeeraya ugu dambeyntana xeerarayaha guud ee Mareykanka ayaa sheegay hadal dhabarjab ku ah madaxweyne Trump xeerarayaha guud ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu sahayn isla markaasna uusan Trump la soo wadaagin laamaha cadaaladda in wax isdoomarin ay ka dhaceen doorashooyinkii sanadkan 2020 xeerarayaha guud ee Mareykanka weel bar waxa uu sheegay in wacda cadaaladda aysan helin wax hadayna oo lagu taageeri karo sheegashada madaxweyne Trump ee musuqmaasuqa doorashooyinka sanadka 2020 ama sarbar waxa uu sidoo kale ta sheegay in dadka aadka ugu dhow madaxweynaha iyo xeerraalyaashu loo idmaday inay baaraan isla markaasna ay soo biyaan wax isdoomarinta laakiin waxa uu sheegay inuu san arkin wax dhanka kale oo u rogi kara guusha John Biden Trump waxa uu si wada sheegashooyinka in doorashooyinka Mareykanka lagu shubtay waxaana gaashaanka u daruuray inuu ogolaado in doorashooyinka lagu guulaysto qareenka madaxweynaha ayaa sheegay in xeerarayaha guud uu saxba ka qaban karin baaritaanka dacwada uu marayna ay si dagaalamayaan hadalka xeerarayuhu wuxuu dhabarjab weyn ku yahay madaxweyne Trump kaas oo ganafka ku dhiftay inuu aqbalo in laga guuleysto doorashooyinka uu John Biden uga adkaaday madaxweynaha la doortay John Biden wuxuu ka adkaaday madaxweynaha iminka talada haya ee Trump oo helay codad gaaraya 232 halka John Biden uu helay 306 cod oo ah codadka Electoral College halka codadka caadiga ah uu hoggaaminayay John Biden in ka badan 6.2 million wadaani gabi ahaana warkaad kala socoteen garatiifka aan ka tashadaan ku kulbi doono warkan war lamida assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh